biyahan waa nool ugu xori uu kaan qarash inay ku aruursadaan dadka masaakiinta waa barakacay xaafada wax ku nool male waxa ay ka cabaneysa biyaha roobka waana raxmad uu eebba keenay nimca walibana nusqaan keeda ayay leedahay sanad waliba cabashadooda ayaa yeertay dadka degan xaafadaha jawhar haddana ma jirto cid dhegaysata hadalkooda ama baduulka ka qaada waxa ay cod dheer fariin ugu dirayaan maamulka gobolka kan degmada iyo hirshabeelle bismillaahi raxmaani raxiim horku biyaan ugu jiro labada qol meelan wax ku karsana ma le ciyaalkii waxaan siisana ma leha jooriyaalkii waa anaga daadaadeen meel dab ku shidana ma le wiligaan dhibaatada ma arka anaga maxamed siyaadaa soo joogi jiray maxamed dheero hoggaamiye kooxeed aa soo joogi jiray dhibaatadan weligayna ma arka anaka biyahan waa nool ugu xori uyu kaan qarash inay ku aruursadaan dadka masaakiintana waa barakacay xaafada wax ku nool male haa dadku waa dhamaadeen wax dhinta iyo wax biyo qaxiyoyba noqdeenbo meel ay tagaan lama bahaayebo waxaa ugu baaqaa dhibaatada in shacabka laga qorqaado haa hoggaamiye kooxeeda soo joog maxamed dheero hoggaamiye kooxeed weligeed dhibaatadan laguma arkin meeshaan maamul waa ka jiraa la leeyahay maamulna ma ka jiro ma garato intii shiimaaday ilaa faanola geeskiisa meeshii oo isbitaalka eed halaas biyaha isku xiran yihiin ilaa xalay ilaa waagan inta halaan biyo dhumisa hayna maamulna kama jiro hadday maamul ka jiro banaan baa nolo dhulkan waa wax baa laga qaban jiray maxamed dheer wax buu ka qaban jiray maxamed siyaad wax buu ka qaban jiray haddana wax oo naga kala qabanayo ma leh maamul baa tihiinaa leenihiin keligii waa duugteen wax allaala wixii biyo meeshii ka baxayana beere laga wada dhigay haddaad maamultiin meesha dadka celin laheedaan roobkii oo xali ilaa shali suuxdo aayay fasahaadkan ayuu keenay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin shukru mahad horta ilaahayaa iskale ilaahayaanu ku mahdinaynaa ilaahaanu ku shukrinaynaa laakiin waxaa idinka codsahaynaa insha allahu tacaala inaa kaalmo xoogan aad ka qaadatiin iyo kaalin waxaan u sheegaa maamulka hirshabeelle inaan dhibaato ku jirno oon aad aad ugu jirno xali ilaa shali roobkiin dhexgalnay dhumisanhay xaafadan ayaan deganahay cayaalkan aniga hal sariiran qutubnaa xali marka dhibaato aad iyo aad aan ku jirnahay maamulka waxaan ugu baaqayaa inaad si degdeg naaga soo gaaraan gudoomiyaha xaafadda Kulmis ayaa ka warbixiyay xaaladda xaafadda Kulmis xali waxaa shali iyo xali waxaa da-ay roob oo aan dhihi karo roob weyn oo khasaaro badan geystay una geystay afarta xaafadood ee ka tirsan degmada Jawhar khaasatan haddana anigoo ah gudoomiyaha xaafadda Kulmis markaan saaki soo baxayaan soo kormeeray meelo badan iyo guryo badan ee biyo ku jiraan dad badan baa xali ku beriyey biyo dhexdooda ilaa haddana waxaan ku jirnaa shaqo waa meelaha leemanka biyaha ay ka baxayaan toosanino wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle xildhibaan Cumar Gaabo ayaa ka hadlay roobkan sidaad u jeediin magaalada Jawhar xali iyo shali iyo maanta waxaa ka da-ayay roobkii gu'a ahay gaar ahaan xagaagii waqti dheer oo xagaaga maqnaay hadda waxaad u malaysaa in uu hal mar sidii roobkii ka daranba uu u da-ay afarta xaafadood ee degmada Jawhar meel fiyo hadda malaa ku leey xaafad waliba qaylaa kasoo yeerayso oo meel walba waxaa laga leeyahay in ay dadkii guryaha biyaha ugu galeen sidii tii hore camal hal cawo keliya ayuu hadda sidaan yeelay hadduu cawo kusoo celiyeyna waxaa suurtagale in guryo badan ay dadkoodii ka barakacaan marka waxaan dhihi lahaan bulshadii iyo maamulka degmada iyo kan gobolkaba inay isaga kaashadaan sidii biyahaas magaalada looga saari lahaay sidii hore loogu yaqiinay in matoora la saaro goobaha loogu talagalay in matoorada la saaro kadibna dadka shacabka ee biyaha lagu bixiyo intaas ayaan ku guwaawi lahay annagana inta karaankeyna kolley waa ku dadaalaynaa oo aan la shaqaynaynaa gudoomiyaasha xaafadaha iyo gobolka iyo degmadaba ka xildhibaan ahaan abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha iyo telefishinka city Jawhar